جمهوريه الصومالان محمد علي بري ومرمي كتم بي كسونا دلك تركيا وهو كل نقاط جمهوريه الصومالان دلك تركيا اي ارتدا الصومالان دلكاسي تركيا وحكبرت غارهان مغارده اسطنبول وهلكاسي كادلي اغاسيمها مدحتويه جمهوريه الصومالان محمد علي بري وحو جمهوريه الصومالان دلك تركيا كل دردارمي ان اي اسكو دوبنادان اسلا مركاسنا ميل سو وديجستان اقرنمده اي جيرتان جمهوريه الصومالان كلا شقيان هرمرك جمهوريه الصومالان ما دام اي جوغان دلدي بديد طلنا واحد نساء دليارة حوقيدة تدبية تبجر سديدية تبجر إذا إيشان يسدنجر أفرتجر باطل نساء إنت كالوانا بوا معمول يو دي مقرنسة سياسة دي واحد لبدا تحوقي نسي الهوانا مو وضفا ديا ورقينا يهبلينا إنتي لالكين إنتي لبيت كايد إن بضن باقفا ديا وحويا واحد بضن باقل دانو سلين الشفادة ونقانا أيا وحكي قلدي سيون تعليم تون نقانا وحكي قلدي تاساوام كوبا هان inchan bergora waxa ay doon iskuul gal wax loo galay garameysan iskuul gal wax soo dhameey secondary dhameey jaamacad dhameey imka sada waxa noqonaysa in aan wixii manaafaad keedii la yeego marka kulli discussion ka dambe ka soo baxaysa ee waxyaalaha badan ee aad isla wax loo tari kara dalkii wax loo tari kara waxa halkaas ka hadlay agaasimo ku xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo xigrinta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha ururka hablaha suxufiyiinta Soomaaliland ee FIMA Zeynab Maxamed Cabdi waxaad ogtihiin markaad dalba ka timaadeen waxa halkaan u timaadeen in aad Soomaaliland wax u barataan in jinka maanta tiinaad halka maanta la soo gaarsiiyay aad hore ugu wadaa waxaa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Turkiga waxaan halkaasii ka soo jeediyay in hadalka kala duwan ay ku soo dhaweeyeen agaasimaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cali Bire waxaan sheegay inay ugu faraxsan yihiin inay kulmaan agaasimaha iyaga oo u soo bandhigay hawlaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Turkiga uga qabato dalkaasii waxaan hadaladoodii ka mid ahaa kulankeena oo ujeedadiisu tahay inaynu xuk wadaagna caawa xuktaas oo ah waa maxay doorka ay jaaliyadii ka qayb qaadan karto horumarka dalka iyo maxay tahay doorka ay dawladdu ku yeelan karto inay jaaliyadaas ay taageero iyo baahiyahooda ay leeyihiin ay ka dabooli karto si ay iyaguna uga shaqeeyaan hawsha muhiimka ee ay maaragtay ay qabanayaan kulan jaaliyadda Soomaaliland ee ardayda dalka Turkiga ee dhaqan ee magaalada Istanbul waa arday iyo jaaliyad taariikh dheer leh gudoomiyuhuna ma aha markii ugu horeysay soo yimid magaalada Istanbul intii markaa joogtay inkastoo dad badan ka joogay labada kun iyo afar iyo toban stadiumay ayuu mar la kulmay ardayda Soomaaliland oo markaa ogaaday gudoomiye Maxamed Jaama oo habeenka la kulmeen oo ilaa afa gudoomiye oo ogaaday kulan isxaab wareysiga markaa markana waxa markana inkastoo ka ballaaran tahay kulan hore ay jiray oo marka hay'adaha samafalka u shaqayn jiray magaalada Istanbul ayad annagu waxaan ahay jiil dhexe oo jiilka dhismaha wadanka iyo reconstruction ka wixii burburay ka qayb qaatay dib u soo celinta waxbarashada jaamacadaha soo noolaynta waxbarashada ee wadanka qaybta weyn ka qaatay markaan imika qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadda Hargeysa ka soo baxday halkan kula kulmo waxaan idhaahdaa adduunka wadamadu waxay ku hormaraan laba mid ay ku hormaraan inay natural sources ama wax ilaahay dhulka ka soo saaray oo ballaaran ay leeyihiin ama xafiis baan halkan kaaga baasiimani oo ka jaaliyad ahaan aan isku keenay xafiiskaasi muddo dhow baan qabanqaabinaanay gudoomiyahaygu oo ku cusubnaa xibr waxaan jeclaa xafiisku wuxuu isku xidhaa bulshada iyo jaaliyadda xafiis la'aantuna oo tafaaro